macmiil ka faa'iideyso fursadda dahabiga shirkadda isgaarsiinta casriga ee Samtel waxay qiimo dhimis ballaaran oo dhan 50% kuugu sameysay internetka guryaha iyo goobaha ganacsiga qiimuhuna waa $70 oo kaliya soo gelintuna waa bilaash bixi qiimihii hore oo hel internet dheeraada bixi $5 oo kaliya bisha oo dhan oo hel 16 GB oo internet ah ama kaga shubo adeega e-dahab oo hel 16 GB bixi $15 oo kaliya bisha oo dhan oo hel 65 GB oo internet ah ama kaga shubo adeega e-dahab oo hel 80 GB bixi $20 oo kaliya bisha oo dhan oo hel 108 GB ama kaga shubo adeega e-dahab oo hel 133 GB oo internet ah shirkaddu waxa kale oo ay ku diyaarisay adeega Muraad ku shubo $5 oo kaliya kuna hadal bisha oo dhan ama ku shubo $2 oo kaliya oo ku hadal toddobaadka oo dhan kaga shubo adeega e-dahab adigoo garaacaya nambarka gaaban ee xidig 1 gees ama booqo xarunta kuugu dhow ee shirkadda Samtel bismillaahir rahmaanir rahiim assalaamu alaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh nabadda wadayaal meel kasta aad joogtaan waxaad ku soo dhawaataan mar kale iyo barnaamijka Kasmaal oo hadahan oo kale aad kala socotaan telefishinka qaranka Home Cable TV iyo Radio Hargeysa barnaamijkan waxaan ku casuunaa dadyow kala duwan kuwaas oo macaamiisha shirkadda isgaarsiinta ee Samtel 24 saacadood ugu dambeeyay telefoonadooda ku shubtay lacagta waxaana u tartami doonaan barnaamijka markaasi 22 su'aalood oo markaasi 3 milyan oo shilinka Soomaaliland meel kasta aad joogtaan waxaad ku soo dhawaataan barnaamijka Kasmaal waxaan aad ugu mahadcelinaa iyaguna akhyaarta igula sugan stuudiyaha oo markaasi qayb ka ah barnaamijka tartamo kasta oo halkan iman doona miiskana laba jeer waqtiyadooda kamid ah caawin doona iyo iyagoo sidoo kale iyagana su'aalo dheer aan ugu talagalo barnaamijka ay qayb ka noqon doonaan meel kasta aad joogtaan ku soo dhawaada barnaamijka Kasmaal kulanti wanaagsan mar kale waxaan si rasmi ah u bilaabi doonaa barnaamijka Kasmaal waxaan u yeeri doonaa ka qayb qaataha koowaad ee barnaamijkan waxa uu noqon doonaa Mustafa Mahdi Jaamac loo saabiyo السلام عليكم مصطفى مهدي جامع بسم الله الرحمن الرحيم وعليكم السلام ورحمه الله وبركاته كسو دhow barnaamijka Kasmaal ee shirkadda isgaarsiinta Samtel Mustafa waxaad warbixinaysaa in arday tahay halka degan tahay aniga daawadayaasha inta warbixinaysaa بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاه والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم waxaan deganahay xaafadda Kooysta Gubay gaar ahaan Diibsiya waxaan ahay arday ma sha Allah barnaamijkan aad hore u daawatay kan Mustafa waan daawadaa barnaamijkan muddada daawanisay sidoo kula muuqday barnaamij wallahi kulli waa barnaamij wanaagsan aqoon kororsi leh waxyaabo badan ku laga faa'iido karo dadka daawada muddada barnaamijka daawanisay caawinaadiga lagu daawanayaa waxaan aad u xasuusnaataa laba jeer inay dadweynuhu caawin doonaan laba jeer oo kamidana min laba ka tuuri doona timo su'aalood aynu garanaa 400 oo kun oo shilinka Soomaaliland aynu ku guuleysan doonaa 15 su'aalood aynu garanana waxaan qaadanaa 750 kun oo shilinka Soomaaliland 20 su'aalood aynu garanana waxa weeyaan milyan iyo 500 oo shilinka Soomaaliland haddii aynu gaarno markaas su'aasha 22 3 milyan oo shilinka Soomaaliland aynu kor buu ka qiimayso garan saafay عدد حسنات مركز لبا شيء دوين العاون دولان لبا شيء من لبا كتور دولان ورايد كورت على بسم الله وكو بلا بدون مصطفى سؤال شكوبات waxay ku oranaysaa qofka la yiri wuxuu cunayaa hilibka walaalkii waa qofka ba beenaalaha ta tuuga ja waxanta ha sinaysta بسم الله تسويش اسكو دايوا جا waxanta ina laba ka tuulid weyn naarsi aan ku adkaysan qofka la yiri waxa uu cunaya hilibka walaalkii marka quraanka aba sheegay yuhibbu ahadukum an yakula lahma akhihi mayta fakarihtum marka been sheegay marka tuuga markuu waxanto samarku sinaysto جاء مركو حنتا جوابت السؤال شاسعين ودايق دونا جوابت السؤال شنا سلا سايي صح كتاي يا مصطفى الله بينو قال سؤال شلبات وحين ورنسا هشا إرمان نيف قيدو بنتي وحلو يقان هشا إرمان نيف قيدو بنتي وحلو يقان با قاني تا قلوف جا إيقاد حا دقيو بسم الله سؤال هذا اسكو دايوا جا إيقاد جا إيقاد ويقيل مدرعدي مدرعدي ما شاء الله وي إن الله كتوني دويني لنا هرسي
cabdirasaaq oo meeshaada soo qaadsanaya ja oo igana ayaynu wadeegi doonaa jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay su-aasha saddexaad waxay odhanaysaa ereyga sharci waa ba af ingiriisi ta af soomaali ja af xabashi xa af carabi sharci xa oo carabi xa oo carabiya إن ربك تريد أن نرسي جوابك سنس ereyga sharci waa xa af carabi jawaabta su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay afar baan soo gaadhnay mustafa su-aasha afraad waxay noonaysaa ninka dhaqaale ahaan iyo caafimaad ahaan intaba haysta ee aan reer lahayn guurkiisu waa ninka dhaqaale ahaan iyo caafimaad ahaan intaba haysta ee aan reer lahayn guurkiisu waa ba sunne ta waajib ja sunne mu'akada xa midna bismillaah waa ta oo ah waajib mustafooli ma guursatay marka caafimaadkii wixii wadhaanaaye shaqadii iyo dhaqaale ma insha Allah marka innaga waajib inta hayn lahayn waajib inuu walba marka inaan laba ka tuniya dadweyniin oo ina harsiiyin ninka dhaqaale ahaan iyo caafimaad ahaan intaba haysta ee aan reer lahayn guurkiisu waa ta waajib jawaabta su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay baan soo gaarnay su-aasha shanaad waxaynu odhanaysaa magaalada xudun waxay ka tirsan tahay gobolka ba salel ta salaad ja hawd xa xaysimo bismillaah waa xa oo xaysimo weli dadweyne shan baynu marana universityna laba ka turnaan university cabdirasaaq xa oo xaysimo ku adagsanay xudun ma aragtay ma aragnay magaalada xudun waxay ka tirsan tahay gobolka xa xaysimo ku adkaysanaysaa xa oo xaysimo ayaynu wadeegi doonaa jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay lix baan soo gaarnay mustafa su-aasha lixaad waxaynu odhanaysaa ereyga simad waxaa loo adeegsadaa ba wax isdhaafsi ta wax isasiin ja wax laysku diiday xa amaah simaad ereyga simaad waxaa loo adeegsadaa wax isdhaafsi wax isasiin wax laysku diiday xa amaah bismillaah waa xa oo amaah inaan laba ka tuurniyo dadweyne narseyn meel xasaasi aynu soo gaarnay lix baynu maranaa labada dadweyneanu dhiibi doonaa waagaag lix baan maranaa runtii waana meel aad u xasaasiya markii koowaad aan idin baahano fursado badan oo inu harsayin markaa wax isku daydaa inaad macaawisaan qof quran ahaadee ciddii hubto markaa gacantaa u taagto su-aashu waxay odhanaysaa ereyga simaad waxaa loo adeegsadaa ba wax isdhaafsi ta wax isasiin ja wax laysku diiday xa ama imise qof ayaale waa ba oo waa wax isdhaafsi imise qof ayaale waa ta wax isasiin imise qof ayaale waa ja wax laysku diiday imise qof ayaale waa xa amaah aan isku soo noqonno badi dadkaasi waa ka aamuseen xaasidnimo kama aha laakiin inta garanayan bay dhaafto wax isleeyihiin mustafaha qaldina laakiin afar qof waxay nugu dhahan waa wax isasiin saddex qofna waxay nugu dhahan waa amaah hal qofna waxay nugu yihi waa wax laysku diiday go-aanka si adigaas kale wuxuudan waa soo jeedin
أنت ساو تعال كراينا يا وحساسين تا أو حساسينا صدق في الولاية صدقنا قفدين قفدين قلدانا ما تسين مشكلة عدينا سحانا تينا سين بس ereyga simaad waxa loo adeegsadaa ta waxisasiin afar qof ayaa nagu yidhi anigiyo mustafana waan ku raacnaa soma هاشا waan ku raacnay jawaabta su-aashuna sidaasi ayay qalad ku tahay waa wax isdhaafsi aad iyo aad lagu sacabiyo aad baa wagaag daawadeen mar kale ayaan kulanti wanaagsan idin leeyahay waxaanu yeedhi doonaa tartamaha labaad ee barnaamijka ka qayb geli doona waxa uu noqon doonaa Muna Cabdilaahi Cabdiraxmaan Muna Cabdilaahi Allah saadiyo السلام عليكم Muna Cabdilaahi Cabdiraxmaan وعليكم السلام ورحمة الله ku soo dhawo barnaamijka Soomaal iyo shirkadda isgaarsiinta Samtal وندوي Muna waxaad warbixinaysaa walaalka degan tahay inaad wax dhigatid in guriga joogto anigii daawadayaasha intii aad warbixin sii kartid waxaan ahay ardayd waxaan dhigtaa jaamacadda Hargeysa kulliyadda businesska sidoo kalena waxaan dhigtaa maxadka Ibn Baas ma sha Allah businesska ama ganacsiga maxaa ku jeclaatay inaad ganacsiga barato والله wax badan baa ka qaldan ganacsiga wadankeena marka haddaan nahay jiilka soo koray aan ku han weyneen wax badan ka bedel saasaan ku dooranay ganacsiga runtii marka la eego haddii maanta warqad madaxweyne soo baxday wasaaradda ganacsiga waxa loo magacaabayaa Muna Cabdilaahi Ibraahim oo jaamacadda ka soo baxday ganacsigiina dhibaatooyin fara badan baa ka taagan oo jumlad ilaa tafaraariq waxa laga yaabaa in qofku la soo dego gaarigii uu leeyahay kaalinta shidaalka uu leeyahay dukaanka yara iibinayo uu leeyahay wixii dhan uu iibinayo meelaha sideeda waxaad ka bedeli lahayd meelaha way ganacsiga horta meelaha koobaad ee wax ka bedeli lahaa ganacsiga wadanka haddaan anigu gacanta ku qaban lahaa waxa weeyaan quality controlka waayo ganacsiga badan waxay noo soo dejiyaan waxaan tayo lahayn ayna ugu darantay waxyaabaha la cuno watal daruuriga marka waxyaabahaas wax weyn ka qaban lahaa haddaan marka wax tayo leh ka wada lahayd wax tayo leh baan keen lahaa oo talo fiican barnaamijkan waa daawad sama si fiican barnaamijkan badan baa daawad wax jirana ka soo qayb gashay barnaamijka su'aalaha markaad eegto guud ahaan teed ku wada sidaadee waa ku adag yihiin ardayda markaad eegto ama jaamacadaadan ama dadka ka qaybgalaya ahaada su'aalaha markaan saa eego waxaan isleeyahay su'aalaha madaxweynayaal wadamo kale iyo wadamo shisheeye waxaan marka laga weydiiyo waxaan shaqo ku lahayn waxaas ma inta badan waa laakiin dhaqankeena iyo diinteena waa fiicanta tii aanad garanayna markaad garan weydo ka faa'iideysan Soomaaliya aad baa maasantay Muna waxaad la xasuunataa laba jeer in dawladdu caawin doonaa laba jeerna ay min laba su'aalaha ka tuuri doonaa dirimaadkaada bismillaah aan ku bilaabi doonaa muraayad koorta alle su'aasha koobaad waxayna oranaysaa magacyada alle loo yaqaano asmaa'ul husna tiradoodu waa magacyada alle ee loo yaqaano asmaa'ul husna tiradoodu waa ba 96 ta 97 ja 98 ha 99 ha oo 99 ha oo 99 dadweyniina laba ka tuulaano inoo arsay meeto aan ku kalsoon تمام هو الله الذي لا إله إلا هو الرحمن الرحيم الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر الخالق البارئ المصور له الأسماء الحسنى وسلاسل يرمان تري لك بدي ح وسغالي سغاشنا ayaynu eegi doonaa jawaabta su'aashuna sidaas ayay sax ku tahay su'aasha labaad Muna waxay oranaysaa dameeraha caanahooda waxa loo adeegsadaa dameeraha caanahooda waxa loo adeegsadaa ba nafaqo ta calool socodsiin ja dawo ha dhaymo caano dameer mayna arag bas dameeraha de horta lama soo waba xaraan been caanahoodii laakiin waxa loo adeegsado balan waxaad ka dhigtaa dadweynaha inuu ku xabada dadweynaha qaar caano loo adeegsaday caano dameeraha adeegsaday laga dhaxay way labaan marna waxaan doonayaa inaad nacaawisaan aniga iyo Muna su'aashuna waxay doonaysaa dameeraha caanahooda waxa loo adeegsadaa nafaqo calool socodsiin dawo iyo dhaymo imise qof ayaa leh waxa loo adeegsadaa ba nafaqo imise qof ayaa leh ta waxa loo adeegsadaa calool socodsiin imise qof ayaa leh ja waxa loo adeegsadaa dawo lagu daweeyaan moodaa laakiin way garanayaan waqti macluumaadka garanayaan balka imise qof ayaa waxa loo adeegsadaa dhaymo
wadii dadkaasi waxay lagu yidhahdaa waxa loo adeegsadaa dawo inkastoo nin xanuunkeeda garanaya laakiin dawo ahaan wax wadaasoo dhan laakiin waa soo jeedin adigaa go-aanka iskale aan ku diidi karnaa ku raacna haddaan ku raacnayna qaldaana dawo ahaan bay nagu qori haddayna saxaana maasay dameeraha caanahooda waxaa loo adeegsadaa ja oo dawo ah dadweynaha stuudiyaha ayaa dhammaantood nagu yidhi aniga iyo muunina waan ku raacna soma waan ku raacnay jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay aad buu mahadsan waxaan soo gaadhnay 3 su-aasha saddexaad waxayna odhanaysaa ereyga khalad waa ba af carabi ta af soomaali ja af ingiriisi xa af etoobiyaan ba af carabi weyn ba oo af carabiya saasay qalad ku tahay markaan idhaahno waa xasaasi soo marka waa af carabi ereyga khalad waa ba af carabi jawaabta su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay 4 su-aasha afraad waxayna odhanaysaa magaca maydal waxa loo bixiyaa ba geela ta fardaha ja lo-da xa dameeraha ta oo fardaha inaan laba ka tuurnay dadweynena arsayd maydal qoordheer magaca maydal waxaa loo bixiyaa ba fardaha jawaabta su-aasha ayaynu wadeegi doonaa jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay muna cabdilaahi 5 baan soo gaarnay kala barhkii baan nimi lacagta barhkeed roobka da'a bisha 4aad ama 5aad ee milaadigu waa roobka da'a bisha 4aad ama 5aad ee milaadigu waa ba guga ta jiilaalka ja dayrta xa xagaaga waa ba oo guga ba oo guga inaan laba ka tuuniya dadweynaha naarsiin ba oo guga roobka da'a bisha 4aad ama 5aad ee milaadiga waa ba oo guga jawaabta su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay roobkan imika dooni nagu doosama inoo daay barkoodna 6 baan soo gaarnay su-aasha 6aad waxayna odhanaysaa rasuulka naxariis iyo nabadgelyaba korkiisa atee iyo abubakar sidiiq radiallaahu canhu godkii ay galeen waxa ay ku jireen rasuulka naxariis iyo nabadgelyaba korkiisa ato iyo abubakar godkii ay galeen waxa ay ku jireen markii mushrikiinta ay ka ordayeen ba 3 maalmood ta 4 maalmood ja 5 maalmood xa 6 maalmood 3 maalmood oo markii maka ka baxeen madiina ay tageen si jireen 3 maalmood 6 baan marna 2 jeer inuu arsayna 2 ka tuurnad inuu arsay caadi ma garanay wada saaqsada rasuulka naxariis iyo nabadgelyaba korkiisa atee iyo abubakar sidiiq godkii ay galeen waxa ay ku jireen ba oo 3 maalmooda jawaabta su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay diintana isku fiicanta maasha allah 7 baan soo gaarnay aada u xasnow 3 baa inoo dhiman 2 jeerna 2 ka tuurnaan inoo dhimayn dadweynuna inoo dhimayn su-aasha 7aad waxayna odhanaysaa magaca hodan waxaa loo yaqaanaa ba geela ta lo-da ja kalluunka xa adhiga hodan hablahaan naqaanaa soo ma aha waxaa kaloo loo yaqaanaa bida laba ka mida ayaynu su-aalahaasi ka tuuri doonaa waxaa isku soo hadhay magaca hodan waxaa loo yaqaanaa ja kalluunka iyo xa oo ah adhiga xa oo adhiga oo riyahan caadiga iyo ilaha marka laisku dara sama markaa xaafadaha markay joogaan magaaladana way joogaane adhi hodan la leeyahay wallaahi maan arag laakiin ja oo kalluunka inuu dabal way iskaga jiraan laakiin ja oo kalluunka ma ku adkaysana insha allah magaca hodan waxaa loo yaqaanaa ja kalluunka waa cunto somaa kalluun hodan la leeyahay markaa may kalluunkaana maan arag markaa labadaba midna kumaan arag laakiin
jaadoo kalluunkan iska disanayna ja oo kalluunka magaca hodan waxaa loo yaqaanaa ja oo kalluunka go-aankaaga u dambeeya ja oo kalluunka ayaynu eegi doonaa jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay waddanka heestiisa qaranku miisi keliya ay tahay waa waddanka heesta qaranka miisiga keliya ay tahay waa ba buljimka ta baxrayn ja etoobiya xa sacuudiga waa hagaag waxaan doonaynaa inaad aada ugu fiirsataan annagoo markii hore sidii aad nooga caawisay inaad idigu mahad celinaynaa waayo meel xasaasiyaan marnaa 8 baan marnaa 19 baan oo dhimanoo adhow lacagta ka heshiina haddaad si fiican markaa noo caawisaan su-aashuna waxay odhanaysaa waddanka heesta qaranku miisi keliya ay tahay waa waddanka heestiisa qaranku ay miisi keliya tahay waa ba buljimka ta baxrayn ja etoobiya xa sacuudiga imise qof ayaa le waa ba oo waxa weeyaan buljimka imise qof ayaa le waa ta oo waxa weeyaan baxrayn imise qof ayaa le waa ja oo waxa weeyaan etoobiya imise qof ayaa le waa xa oo waxa weeyaan sacuudiga aan isku soo noqono badi dadkaasi waxay nagu yidhaahdeen ilaa 15 qof oo sidoo kamid waxayna leeyihiin waa ja oo etoobiya badi way ka aamuseen laakiin xaasnimo kamayn waxaa silaahaa qaldina muna meel xasaasiyan marna inaan laba ka tuurno sii hubinana waynu haysanaa inaan ku raacnana waynu haysanaa soo jeedinta go-aankan adigaas kale waddanka heestiisa qaranku miisi keliya ay tahay waa ja oo ah etoobiya ku raacna waddanka heestiisa qaranku ay tahay miisi keliya waa dadweynahan weydiinay anigii hodan dadweynuna waxay nagu yidhaahdeen waa etoobiya annaguna waan ku raacna sama ja oo etoobiya ayaan wadeegi doonaa markaasi jawaabta su-aashuna sidaasi ayay qalad ku tahay waa ta oo baxrayn aad iyo aada lagu sacbiyo macmiil ka faa'iidayso fursadda dahabiga shirkadda isgaadhsiinta casriga ee Samtel waxay qiimo dhimis ballaaran oo dhan 50% kuugu samaysay internetka guryaha iyo goobaha ganacsiga qiimuhuna waa $70 oo kaliya soo gelintuna waa bilaash bixi qiimihii hore oo hel internet dheeraada bixi $5 oo kaliya bisha oo dhan oo hel 16 GB oo internet ah ama kaga shubo adeega e-dahab oo hel 16 GB bixi $15 oo kaliya bisha oo dhan oo hel 60 GB oo internet ah ama kaga shubo adeega e-dahab oo hel 80 GB bixi $20 oo kaliya bisha oo dhan oo hel 108 GB ama kaga shubo adeega e-dahab oo hel 133 GB oo internet ah shirkaddu waxa kale oo ay ku diyaarisay adeega Muraad ku shubo $5 oo kaliya kuna hadal bisha oo dhan ama ku shubo $2 oo kaliya oo ku hadal toddobaadka oo dhan kaga shubo adeega e-dahab adigoo garaacaya nambarka gaaban ee xidig 1 eber 1 afar gees ama booqo xarunta kuugu dhow ee shirkadda Samtel si wanaagsan mar kale meel kastoo aad joogtaan weli waxaan ku guda jirnaa barnaamijka Soomaal waxaan u yeeri doonaa tartamaha saddexaad ee barnaamijku waxa weeye Ayaale Ibrahim Maxamed Ayaale loo saaxiibay Assalaamu alaykum Ayaale Ibrahim Maxamed وعليكم السلام ورحمة الله عبد الصحاب Ayaale وين دوي والله ku soo dhawo barnaamijka Soomaal وين دوي Ayaale waxaad warbixiniga saalka degan tahay inaad arday tahay farsamo kale iyo shaqo kale hadii baad gacanta ku hayso magacay waan Ayaale waxaan deganahay magaaladan gaar ahaan Axmed Dhagax magacay waan Ayaale Ibrahim Maxamuud waxaan dhigtaa jaamacadda New Generation gaar ahaan fakalka ICT-ga masha Allah barnaamijkan hore u daawateen kale dhowr jeer waan daawadaa barnaamijka daawataa barnaamij waxaad barataa ICT ama technology-ga iyo waxyaalaha la xiriira maxaa technology-da xilligan inaad barato aad ku jeclaatay technology-da imka waxay noqotay muhiimadda koowaad waxay noqotay bulshada iyadaana lambar 1 haddana technology-da jirin kama ismeena soo hor fadhiisaneenba marka sida technology-da sida sii kordhay waxaad aad xasuunataa ayaalo laba jeer in dadweynuhu caawin doonaan in ugu adkaadaan laba jeero kalena min labaan ka tuuri doon inkastoo hal mar
aniga iyo muno meel wanaagsan marayna dadweynuhu ayna qaldeen wad fadhiday markii wadaalka sama marka markii dhaweyd ma qaladka gacanta ku taagtay mise ay su'aasha hadii la garan waayo in laga aamuso wadka aamusta si fiican baad yeeshay bismillah waan ku bilaabi doonaa muraayada koorta leeg su'aasha koobaad waxayna odhanaysaa jaamacadaha dalka ku yaala ee laga barto cilmiga badda tiradoodu waa jaamacadaha dalka ku yaala ee laga barto cilmiga tiradoodu waa ba hal jaamacad ta laba jaamacadood ja saddex jaamacadood xa afar jaamacadood Soomaaliya intaasoo jaamacadood ba ku yaala fara badan sama كلي يعني وريحانته هل جامعات بان مقلي وانا جامعات ببري كتالا هل جامعات با فيلينت هل جامعات با فيلينت jaamacadaha dalka ku yaala ee laga barto cilmiga badda tiradoodu waa ba hal jaamacad ku adkaysansa jawaabta su'aashaasi ayaynu wadeegi doonaa jawaabta su'aashuna sidaasi ayay sax ku tahay jaamacadda culumta badda berbera weeye marka laba su'aasha labaad waxayna odhanaysaa qofka ugu horeeya ee maalinta qiyaame jidka siraad maraya waa qofka ugu horeeya ee maalinta qiyaame jidka siraad maraya waa ba nabi yuusuf calayhi salaam ta nabi ibraahim calayhi salaam ja nabi muxamed sala allahu calayhi wasalam xa nabi muuse calayhi salaam waa jaada nabi maxamed ja nabi muxamed sala allahu calayhi wasalam ina laba ka turniid dadweynaha harsay ja oo nabi muxamed sallallahu alayhi wasallam aynu wadeegi doonaa jawaabta su'aashuna sidaasi ayay sax ku tahay su'aasha saddexaad waxay noqonaysaa ereyga haramayn waxa loo adeegsadaa ereyga haramayn waxa loo adeegsadaa ba xoolaha ta ugaadha ja badda xa beeraha bismillahir rahmaanir rahiim adiyaan su'aasha isku dayo waa xa oo beeraha ina laba ka tuuniid dadweynaha harsay may waan ku qanacsan la beerta wala haramaynaya miya weli ma haramaysay marka may laakiin maqashay waan maqlay ereyga haramayn waxa loo adeegsadaa xa oo beeraha ah jawaabta su'aashaasi ayaynu wadeegi doonaa jawaabta su'aashuna sidaasi ayay sax ku tahay ayaale waxaan soo gaarnay afar su'aasha afraad waxayna odhanaysaa ereyga istaraataji asal ahaan waxa uu ka soo jeedaa ereyga istaraataji asal ahaan waxa uu ka soo jeedaa ba ingiriiska ta greega ja carabi xa urdu istaraataji dhowr jeer waan dhigtay bismillahir rahmaanir rahiim haddii aan su-aasha isku dayo waa ta oo greega inaan laba ka tuniya dadweynaha harsay ku adkaysanaysa ama daa hubtaa ereyga istaraataji asal ahaan waxa uu ka soo jeedaa ta greeg jawaabta su'aashaasi ayaynu wadeegi doonaa jawaabta su'aashuna sidaasi ayay sax ku tahay shan baan soo gaadhnay su'aasha shanaad waxaynu odhanaysaa dowladdii ugu horreysay ee u dabaal degtay maalinta shaqaalaha adduunku waa dowladdii ugu horreysay ee u dabaal degtay maalinta shaqaalaha adduunku waa ba ingiriiska ta kanada ja faransiiska xa maraykanka maalinta shaqaalaha adduunka waad garanaysaa kowda maybay ka beegnay soma su-aashaasi dadweynaha qaar kaga qayb galay maalintaa koowaad inaan helo waagaag waxaan doonayaa aniga iyo ayaalaba inaad nacaawisaan idinkoo weliba ta aad hubtaan hal qofna aada gacanta u taagaya oo sidii markii dhaweytoole aan dee ma garanaysaa naga yeelin haddii kale xaasidnimaan arkan haddaad deg deg noo soo kicisaan ma garanaysaa dowladdii ugu horreysay ee u dabaal degtay maalinta shaqaalaha adduunku waa ba ingiriis kanada faransiis iyo maraykan imise qof ayaa le waa ba oo waxa weeyaan ingiriiska imise qof ayaa le waa ta oo waa kanada imise qof ayaa le waa ja faransiiska imise qof ayaa le waa xa maraykanka waxay nagu yidhaahdeen
lix qof oo ka mid ah dadka student la joogaa ja faransiiska badi way ka aamuseen xaasidnimo kama waxay islaahdeen ayaalaha qaldina intay garanayeenna way dhaaftay dad badan oo Facebook iyo baraha bulshada inagala socda ayaguna su'aalo kale soo qorayaan oo fara badan ay leeyihiin taasay sax ku tahay laakiin dadka studio-ga inala joogun baa codkoodu xaasil yahay inaan ku raacno iyo inaynu laba ka sii tuurno iyo inaynu ka diidno iyaga waa soo jeedin gudoomiyaha golaha adiga waynu ku raacnaa markii dhaweyd baan ku raacno ayna qaldan inaga ku raacno ayna qaldan inaga u baahnay sax ma qalad baynu ku raacnaa xaasidnimo kama ahe waxa islaahdeen taasay ku saxtay hadaba si markii dhaweysa aanu kicin laba ma ka tuurnaa iska sii hoybinaa inta laba ka saarno dad badan oo Facebook ku jiraan su'aalo kale soo qorayaano tantu ka badan bay soo qorayaan bisinkan qabanaa dowladdii ugu horeysay ee u dabaaldegtay maalinta shaqaalaha adduunku dadweyne waxay nagu yidhaahdeen waa ja oo faransiiska ah waa markii koowaad inuu baahano markalena way nagu harsanyaen in laba ka tuurnaan laba jeer baa ina harsan laakiin ku raacna dowladdii ugu horeysay ee u dabaaldegtay maalinta shaqaalaha adduunka dadweynaha ayaan weydiinay lix qof oo ka mid waxay nagu yidhaahdeen waa ja oo faransiiska aniga iyo ayaalana waan ku raacnay jawaabta su-aashuna sidaasi ayay qalad ku tahay waa maraykanka aad iyo aad baa macsan tahay meel wanaagsan baan soo gaadhnay aad baan ka mahadcelinay aada loogu sacadiya ayaan daawadayaal mar kale idin leeyahay waxaan u yeeri doonaa tartamaha afraad ee barnaamijku waxa weeye Axmed Rashiid Cumar loo sacbiyo السلام عليكم أحمد رشيد عمر. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. أحمد كسو دو برنامج كسمال إيه شركة إسكارسية سمتل. عاد بنقول على الشغال بالنصتي. أحمد واحد تفاصيل اللي قصدي لك دقنت هاي إن الأرض هاي الديبة أقولك لك عن كويسين ترى. واحد دقني إذا عدى 26 جون واحد هاي عدى نيوتريز نكتار سينيور يير باناي. جامعة نيوتريز. ما جامعة دي وقت أدب وسلام يا ما ملك إيوها جامعة. برنامج كنا هرود دعوتي كلا حنا برنامج كمان دعوني سنة دي دعوني وش على برنامج كنا كقيبش وانش لكن فرصة ما أنتم بي ما أنت هذا اللي دعوني يا جامعة يو ضد فربضان بقى نيدك على سؤال إن أحمد واحد أول حسنا طلبة شهر وكمية إن الدوينه هنا عاون دورنا دين وقت كذا إنك استطاع ما تأذن إنه عاون عندنا إن شاء الله ده حرتين إن عاد كعاوية لبا شهر وكمية من لبا أكتور دورنا أدي بسؤال إنه وقت كذا بسم الله وكو بلعب دونا مراد كورت على أحمد سؤال شكوبات وحين ورا نسا قولها بارلمانكا أما وكيلة هذا الشغل وحل دورتي سندكي قولها وكيلة بارلمانكا هذا الشغل وحل دورتي سندكي با لبدا كون إيه شنتي تا labada kun iyo lixdii ja labada kun iyo toddobadii xa labada kun iyo sideedii golaha wakiilada waqtigii la soo dooranayay hargeysa joogtay soo meel kale والله توجهي ما لكن سياسي waxaa muhiim ma codeysay laakiin waxa muhiim ah golay la soo doortay haasto siyaasad waxa sameeyay maadaama siyaasadku fiicnaan dee أظن خطر بيكون واصل. قارب بدنا عودينا الدنيا وديمنا. أمرك الدنيا وديمنا إن شاء الله. وحلقة يا بحل بقى نبرج أشرحه حرابين كل حكي لنا نعاويان وقتها. واحد دولنا أمريكي كوادينا نعاوسان. مركنا ده نعاو إذا نشيد ذكر الذي بل نقول عليه. سؤال شو واحد يدورنا السنة. قولها بارلمانك هذا شو جو وحلا دورتي السنة دي لبدا تكون إيه شنتي لبدا تكون إيه اللحدي لبدا تكون إيه تضبدي لبدا تكون إيه سديدي إمي سقف أيا له وحلا دورتي با لبدا تكون إيه شنتي هذا الفيرس إمي سقف أيا له تا وحلا دورتي لبدا تكون إيه اللحدي إمي سقف أيا له شاء وحلا دورتي لبدا تكون إيه تضبدي إمي سقف أيا له حق وحلا دورتي لبدا تكون إيه سديدي دوري صدقف بدي dadkaas tuday la joogo xilli weeyaan waa ba waa labada kun iyo shantii waxay u muuqataa hubaan marka marka marar fara badan oo saas oo kale wuxuu weydiinay inaan qaldan inaan laba ka sii tuurno
iyo inaynu ku raacnana go-aankeennagaas ku raacna aan ku raacana marka ba'bina waa soo baa 2015 waad joogtay sabaa waan joogtay si fiican marka haddayna saxaan waa maasay inta horeynu ka cafinna haddayna qaldaanna may waynu la xisaabtamayna golaha baarlamaanka ee hadda jooga waxaa la doortay sanadii 2005 ayay nagu yidhaahdeen dadweynuhu annaguna waan ku raacnay sama waan ku raacnay jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay lamaan soo gaarna su-aasha labaad waxaynu odhanaysaa bilaha islaamka bisha ugu horeysaa waa ba rabiicu lawal ta dulqicda ja muxaram xa rajab inta badan waxaynu aad u xisaabinaa January iyo February maadaama oo haddana kuwan waa jira taageero laakiin mar labaad dadweynaha ku noqonaa taasiniga ay inuu taaba ay noo taala laba ka taala taala nadu firs laba ka mida ayaan su-aalahaasi ka toori doonaa waxaa isku soo haray muxaram iyo rajab rajab ayaan socon doonaa codka kor u qaad rajab ayaan ku socon oo rajaba bilaha islaamka ugu horeysa waa marka laga soo tiriyo halka xajka dulxija dulciqda saa loo soo socdo jama marka waxa soo soo keen haday ja oo muharrama iyo xa oo rajaba maskaxda aad u yar tooji rabadaan ka soo bilow shuwaasa isku sii tiri inta israacsan qaar baa isku xiga dulxija iyo dulciqda iyo isku xiga أحمد الرشيد قوانك قاعد حالا كنت كسندوها حقه رجبه واحد شري يقولنا أفر بلوضو لبدا نبي يكون شلانه محرم يو رجبه يكون شلان بلاها حرمة لا يكون شلان محرم رجبه يو محرم يو يكون شلان بلاها حرمة لا مرة أفرت بلوضو حرمة لا لبدا نبوه كمل لكن كلو الريان بالغي هذا way xarman ka socon jira shaashada lafteeda ma laakiin xaalada ku adkaysan jaaga ku tashanay codka kor u qaad waxa ku adkaysanaya ja oo muharrama muharram bilaha islaamka bisha ugu horeysa waa ja muharram jawaabta su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay meelad bayna gasha su-aasha saddexaad waxayna odhanaysaa masku waxa wax ku uriyaa ba dibka ta isha ja dhagaha ha carabka مسك دتك قال بان نعبه ما كعذر دارنا دتك نعبه سؤال القات كيسا بدك قال نعبي لكن هو معلومات باكو جرا انا لما كنت نريد ان نرسي تبين بان اوغايو مسك wuxuu ahaa aad weyn dadaaligi marka urti baan inuu weydiiyo soo ha laakiin dibka ayaga harabka dibka ma arag ina laba ka toorniyo dadweynaha Naasir Axmed Rashiid waqtiguna waa in ereynaya Axmed Rashiid laba ka mid ah ka saarno fursad inuu arsan dadweynuhu inuu arsan hadii nagu adkaan su'aalo markii qaar adag bayna ugu bilaabeen maanta ba oo dibka oo soconaya ba oo dibka
inaan laba ka tuurno iyo dadweynihiina inoo harsan 50 ku eeg laba ka mida ayaan su-aalahaasi ka tuuri doonaa dibkii wayna daayey waxaa isku soo hadhay ta isha iyo xa carabka xa oo carabka masku waxa wax ku uriyaa xa carabka oo ku adkaysanaysa xa oo carabka ayaynu wadeegi doonaa jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay su-aasha afraad waxayna odhanaysaa guushku waxa uu ku dhex jiraa ba maajeenta ta malabka ja madagta xa moqorka guushkaas wixii ay wada gareeyay marka dadweynaha aynu weydiinaa qaar laga yaabo inay intan ku dhex cunaan ama ku dhex arkeen annagu aad iga mahadcelina markii hore sidaad noo caawiseen iminkana doonay inaad na caawisaan aniga iyo axmed rashiid waxay su-aashuida odhanaysaa guushku waxa uu ku dhex jiraa maajeenta malabka madagta iyo moqorka imise qof ayaa le waxa ku dhex jiraa ba maajeenta imise qof ayaa le ta waxa uu ku dhex jiraa malabka imise qof ayaa le ja waxa uu ku dhex jiraa madagta imise qof ayaa le xa waxa uu ku dhex jiraa moqorka aan isku soo noqono badi dadkaasi ilaa 8 qof waxaynu ku yidhahdaan ku dhex jiraa ta oo malabka malabkana waa cuntaan filaya bisabili waxa isku khaldayay guushka yahay xabagtii malabka iyo wax marka hadda waad yar fahamtay markii malabka yidhaa malabkay aan ku adkaysanay guushku waxa uu ku dhex jiraa dadweynuhu nagu yidhaahdeen stuudiyo nagula sugan ta oo malabka aniga iyo axmed rashiidna waan ku raacnaa soo waan ku raacaynaa jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay 5 baan soo gaarnay su-aasha shanaad waxayna odhanaysaa cilmiga usuulu fiqi caalimkii ugu horreeyey ee laga bartay waa cilmiga usuulu fiqi caalimkii ugu horreeyey ee laga bartay waa ba imaamu axmed ta imaamu bukhaari ja imaamu cali xa imaamu shaafici taas waa ba oo imaamu axmed ba oo imaamu axmeda cilmigii usuulu fiqiga caalimkii ugu horreeyey ee laga bartay waxa uu ahaa ba imaamu axmed dadweyne way naga dhammaadeen inaan laba ka tuurnaano naga dhammaadeen maskaxdii ma dhammaanin ba inuu hadhay 40 mid ka mida weeye maskaxda tuuji usuulu fiqi caalimkii ugu horreeyey ee laga bartay أحمد الشافعي إمام البخاري وإمام علي إمام علي علمي أصول الفقه عالمك يقول رأي لقى برتي وشاء إمام علي قال كقدم به قال كسنة شاء أو إمام علي أين وذيك دونا جوابت السؤال شنا سدا سايي غلط كنت هاي وإمام الشافعي أسكول له الناس كلوا يعني هذا لو صعب امسك من يتماسى macmiil ka faa'iidayso fursadda dahabiga shirkadda isgaarsiinta casriga ee Samtel waxay qiimo dhimis ballaaran oo dhan 50% kuugu samaysay internetka guryaha iyo goobaha ganacsiga qiimuhuna waa $70 oo kaliya soo gelintuna waa bilaash bixi qiimihii hore oo hel internet dheeraada bixi $5 oo kaliya bisha oo dhan oo hel 13 GB oo internet ah ama kaga shubo adeega e-dahab oo hel 16 GB bixi $15 oo kaliya bisha oo dhan oo hel 65 GB oo internet ah ama kaga shubo adeega e-dahab oo hel 80 GB bixi $25 oo kaliya bisha oo dhan oo hel 108 GB ama kaga shubo adeega e-dahab oo hel 133 GB oo internet ah shirkaddu waxa kale oo ay ku diyaarisay adeega muraad ku shubo $5 oo kaliya kuna hadal bisha oo dhan ama ku shubo $2 oo kaliya oo ku hadal toddobaadka oo dhan
kaga shubo adeega idahab adigoo garaacaya nambarka gaaban ee xidig hal eber hal afar gees ama booqo xarunta kuugu dhow ee shirkadda Samtel. si wanaagsan daawadayaal iyo dhageystayaal weli waxaan ku guda jirnaa barnaamijka Kismaal waxaanu yeeri doonaa tartamaha shanaad ee barnaamijku waxa uu noqon doonaa Jamaal Caydiid Cali الله صعب يا جمال. السلام عليكم جمال عيديد علي. السلام عليكم. عليكم السلام. كسو دو شمال برنامج كسبال. وان كله. جمال احضر بحين قصة halka aad degan tahay inaad arday tahayba inaad shaqada gacanta ku haysid aniga daawadaasha weynta aad bixin doona sii karto. Anu waxaan deganahay xaafadda Sheekh Madar. Ma sha Allah. waxaan ahay ganacsadayaasha yaryarkiisa. Ma sha Allah. ganacsigaad ku jirta. muddo badan baad ganacsiga soo waday. muddaha ganacsigu korriina uu leeyahay shaqo wanaagsan oo runtii laga shaqeeyo maxaad ku tilmaami lahayd halaha ganacsiga waxaan ka bilaabay eber markii hore wax gacanta lagu qaado imika laakiin waxaan marayaa meel wanaagsan maasha fiican baan leeyahay insha Allah meel ka sii sareysan insha Allah ku rajeeyo insha Allah dira inaad hore u daawatiin kale Jamaalo barnaamijku la socday barnaamijku hore u daawatiin badan ka qayb gashana waa socday waan jeclaan qayb laakiin maanta igu horeysa maanta la kasoo qaybashay maantana insha Allah adiga iyo ganacsadayaashooda ma isku tagaynaa hadii la ilaa su'aalahan ka soo bixi doona waxaad xasuunataa laba jeer dadweynaha caawin doonaan laba jeer oo kamidana mid laba su'aal aad ka saari doonaa hadii aad kaadaan insha Allah bismillaah waan ku bilaabi doonaa su'aasha koobaad waxay noqonaysaa su'aasha koobaad tukuhu waxa uu ka mid yahay ba xamaaratada ta haada ja cayayaanka ha ugaadha waa tiida ta oo ahaada ta ina laba ka tunid dadweynaha naarsi ma waan ku kalsoonaa tuka wada aragtay tuka waan arkay madoo qalqalaya xifti ku baday tuku waxa uu ka mid yahay ta haada jawaabta su'aashaasi ayaan wadeegi doonaa jawaabta su'aashuna sidaas ayay sax ku tahay su'aasha labaad waxay noqonaysaa inanta marka la soo doono xoolaha ugu horeeya ee laga bixiyo waa inanta marka la soo doono xoolaha ugu horeeya ee laga bixiyaa waa ba gabaati ta yarad ja yabad ha intaba ba'da ah gabaati marka aan doonay Soomaaliya inaan ka bixin xoolaha inanta marka la soo doono xoolaha ugu horeeya ee laga bixiyaa waa ba oo gabaatiya tood ka sanasar soo iska hubinaa Jamaal meel xasaasiyada mar waan kalsoonay ba oo gabaatiya in wadeegi doonaa jawaabta su'aashuna sidaas ayay sax ku tahay su'aasha saddexaad waxay noqonaysaa arhaamta waaweyn ee caanka ahi waxa ay ku yaalaan dalka ba Yaman ta Ciraaq ja Masar ha Suuriya ja oo Masar arhaamta waaweyn ee caanka ah waxay ku yaalaan ja dalka Masar oo ku adkaysanaya ja oo Masar ayaan wadeegi doonaa jawaabta su'aashuna sidaas ayay sax ku tahay xabadii horaan wax ka sheegsnaa inay gabaatiga ilaahay wana dhaafiyay wallahi inta meel waxas lahaa way adagtay bal meel sagsa laakiin wana dhaafiyay su'aasha afraad waxay noqonaysaa abaalmarintii ugu horeysay adduunka ee Nobelka waxa la bixiyay qarnigii abaalmarintii ugu horeysay adduunka ee Nobelka waxa la bixiyay qarnigii ba 17aad ta 18aad ja 19aad ha 20aad Nobel Peace Prize barnaamij malena dadka ku soo gudbiyay laba ka mida ayaynu su'aalahaasi ka tuuri doonaa meel adag gashay qarnigii 19aad oo ja iyo qarnigii ha oo 20aad isku soo haray ha oo 20aad abaalmarintii ugu horeysay ee adduunka ee Nobelka waxa la bixiyay qarnigii ha 20aad go'aankaaga u dambeeya
waan ku adkaysanaya xa oo labaatana dadweynaha ma weydiinaa bal inayna caawiyaan meel adag bigashe waan ku adkaysanaya Nobel abaalmarintaasi waxaa la bixiyay laba isugu dhow hal sano baa mala u dhexeeya marka inaan dadweynaha la kaashano labaatanaad baan ku adkaysanaya labaatanaad insha allah markii dhaweyd baynu aad iyo radkii ugu noqnoqonay xasbuna allah wa ni'mal wakiil marka aad bay isugu dhow yihiin ha ilaahay baa naga saari doona insha allah marka meel xasaasiyada marna jamaal waa laba aad isugu dhow labaatanaad dadweynaha la sii kaashano xaadan ku diistay dadweynaha dib baan u dhiganayaa intaasoo inta xa noqon weydaa inuu kacnama suurgala dadweynahaasii marka iyagaa kusii kicin iyaga muu sii dhiibdaa waxaad inoo daa doorkan dad badan oo facebookguna ku jiraana badan bay soo qoreen iyaguna xaadan ku kalsoonay insha allah xaada hal mar haddaan fursad ku sii dadweyne ma u dhiibna dib baan u dhiganaya haddii ilaahay iga saaro haddii ilaahay kaa saaro abaalmarintii ugu horreysay adduunka ee Nobelta waxaa la bixiyey qarnigii xa labaatanaad go-aankaaga u dambeeya sidaa weeye xa oo labaatana jamaal go-aankaaga u dambeeya waa xa oo labaatanaada xa oo labaatana ayaynu wadeegi doonaa jawaabta su-aashuna sidaasi ayay qalad ku tahay waa ja oo 19 yaada lagu saabiyo abadii hore inuu dawsada meel waan soo gaar wagaag daawadayaal waxay hadda soo gaarnay waqtigii guryihiina xafiisyadiina goobaha shaqada meel kasta aad joogtaan aan soo weydiinaynay weydiinta aad warcelinta ku soo sameyn doontaan habeenkan caawa intaynaan u gudbin waxaynu eegi doonaa weydiintii ka horreysay aan soo weydiinay barnaamijkii ka horreeyay kaasoo aad ka soo jawaabteen dadweyne aad u tiro badan ayaa ka soo jawaabay weydiintuna waxa ay ahayd baqbeenadu waxa ay ka mid tahay raashinka caanaha subaga hilibka waxa ay sax ku ahayd inay ka mid ahayd caanaha dad aad u tiro badan ayaa ka soo jawaabay weydiintaasi warcelin saxa ku soo sameeyay hase yeeshee markuu seefarku kala xulay waxaa nasiib u yeeshay inuu markaasi noqdo qofka ku guulaystay weydiintaasi ninka uu lambarkiisu yahay aber 654 magaciisuna uu yahay siyaad aw nuur faarax waxaan filayaa inuu nagula sugan yahay stuudiyaha halkan mana abaalmarintii loogu talagalay aan ku guddoonsiin doonaa soo dhowaado هذا اللي قص عبيه السلام عليكم سياد او نور فرح السلام وسو دو برنامجك سمعت سياد واحد كسو جوابتي سؤاشن نبندا ها حقيت شفتي ما كسو جوابتي سوقان جوجا قبت ايش قان اي شغله كداونس برنامجك marka intii ku qaatay su'aasha inaad gaartay mid baad la kaashatay cidna lama kaashay wad garanaysa kelmadii ugu horeysay baqbeenada baqaasa gartay baqaasad garto sida waxaano saasa marka waa soo dirtay sidee laba soo dirtay message soo diray jawaab su'aalo hore soo dirtay ma jireen tan kugu horeysay rabanadii hore laakiin waa diri jirtay marka dirisi waxa rajaynaysaa inaad ka soo jawaabto ama aad abaalmarin ku guuleysan doonto markii lagula soo hadlay xalay waxaad garatay inaad ku guuleysatay barnaamijka waxaad ka daawataa meheradaada dad fara badan baa yimaada su'aalo fara badan oo aad garanaysaa laga yaabaa inay jiraan maxaa tala ahaan oran lahayd barnaamijka laga faa'iidaysto abaalmarinta ku guuleysatay horta waxa weeyaan mobil 4G oo waliba laba kaarlo ee tuutuya xalay marka soo jeedin kulama joogay sama kaliya abaa mobilkan aad u ba kaligaas kale aad baan kugu hambalyeynaya haddii cid guddoonsiinaysid iyo haddii aad magaranaysaa cid kale siinaysid mulaayadiisa adigaas kale aad iyo aad baan kugu hambalyeynaya in barnaamijka qayb qaatay aad iyo aad lagu saabiyo hambalyeynaya kala وهاجاك داوديل waxaan rajaynayaa dabcan idinku guriyihiina meheradiina email kasta aad joogtaan bay idinkuna aad warcelin ku soo sameyn doontaan weydiintaasi halkana abaalmarintiina ama goobaha kale gobolada dalka haddaad ku sugan tihiin ay shirkadda isgaarsiinta ee Central Xafiiska ugu dhawaad ka qaadan doontaan marka halkan ka sheegno su'aal aad ka soo jawaabaysaan
su-aalaad ka soo jawaabaysaana sidaan tilmaamay lambarka gaaban ee 822 ayaad kaga soo jawaabi doontaan wax lacaga ama kharash markaas sidii ugu qoraya ma jiro u diyaar garooba weydiinta habeenkan caawa aan idin soo weydiin doono ee warcelinta aad ku soo samayn doontaan weydiinta aan idin soo weydiinana habeenkan caawa waxay odhan doontaa malakul jibriil asxaabigii uu isku soo ekaysiin jiray waxa uu ahaa malakul jibriil asxaabigii uu isku soo ekaysiin jiray waxa uu ahaa ba yaxya al-kalaabi ta abi bakr ja xaadib binu cabbaas xa subayr binu cawaam mar kale aan ku celiyo malakul jibriil asxaabigii uu isku soo ekaysiin jiray waxa uu ahaa ba yaxya al-kalaabi ta abi bakr ja xaadib binu cabbaas xa subayr binu cawaam warcelinta saxda waxaad ku soo diri doontaan lambarka gaaban ee 822 ayaad ku soo diri doontaan ba ta ja ku sax ku yahay lambarka aad ku soo diraysaana wax lacaga oo markaas sidii u qoraya ma jiro barnaamijka ka xigeentaan sugu iman doona haddii alla yiraahdo waxaan aad ugu mahadcelinayaa waqtiyadooda qaaliga asxaabta xagga dambe oo ka soo bixi doona barnaamijkan isku dibadkiisa iyo qeybihiisa iyo soo qaybka waxaan sidoo kale aad ugu celinayaa asxaabta igula sugan stuudiyaha oo iyaguna qayb ka ahaa tartamayaasha iyo waliba caawiyaasha labadaba waxaan aad ugu mahadcelinayaa telefishinada Home Cable TV-ga qaranka iyo radio Hargeysa barnaamijkan aad kala socoteen isla xilligan isla goobtan isla barnaamijkan ayna sugu iman doonaa meel kasta joogta Ramadaan Kariim assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh macmiil ka faa'iideyso fursadda dahabiga shirkadda isgaarsiinta casriga ee Samtel waxay qiimo dhimis ballaaran oo dhan 50% kuugu samaysay internetka guryaha iyo goobaha ganacsiga qiimuhuna waa $70 oo kaliya soo gelintuna waa bilaash bixi qiimihii hore oo hel internet dheeraada bixi $5 oo kaliya bisha oo dhan oo hel 13 GB oo internet ah ama kaga shubo adeega e-dahab oo hel 16 GB bixi $15 oo kaliya bisha oo dhan oo hel 60 GB oo internet ah ama kaga shubo adeega e-dahab oo hel 80 GB bixi $20 oo kaliya bisha oo dhan oo hel 108 GB ama kaga shubo adeega e-dahab oo hel 133 GB oo internet ah shirkaddu waxa kale oo ay ku diyaarisay adeega muraad ku shubo $5 oo kaliya kuna hadal bisha oo dhan ama ku shubo $2 oo kaliya oo ku hadal toddobaadka oo dhan kaga shubo adeega e-dahab adigoo garaacaya nambarka gaaban ee xidig 1 eber 1 4 gees ama booqo xarunta kuugu dhow ee shirkadda Samtel